koox la aasaasay 2014kii bishii March ayaa la aasaasay waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan Togdheer ka sii jiray 4 shirkadood ka kooban sida ay taariikhdu qoriso ayaa ku midoobay runtii midowgoodaasi hadafkoodaasi wuxuu ka dambeeyay sidii bulshadu ay u heli lahayd leed tayo leh isla markaana nabadgelyo leh qiimihiisuna uu macquul yahay runtii markaa qiimaha leedku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buuxa halkii kilowaad ayuu intaas u ahaa ilaahay mahadii shirkadu waxay ku guuleysatay ilaa 2014kii inay 2 jeer ay qiimaha dhinto qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 weeyaan ayuu halkii kilowaad marayaa runtii sanadkan 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa oo boordka shirkaddu ay gorfeynayeen sidii qiimaha loo dhimi lahaa miiskay saarnayd diyaar bay ahayd ee qorshihii maartay saddexaad wareegii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado ayaa miiska saarnaa markaa waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan in dhaafto bisha 16-kii in qiimo dhimistaasi ay dhacdo cabashooyinka ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si saxa loo soo mariye bulshadeyda mar walba anagu waan u dhigan nagu lahay waanan raaligelinna raaligelin ayaanu ka siinanaa shirkadduna waxa weeyaan wax kasta oo maartay ra'yi saliim ah oo shirkadda wuxuu taraya iyada u dhigan nagu iyada ma garanaysaa ay runtii diyaar u ah inay dhageysato shirkadu waliba waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa macmiisheeda runtii hadafka koowaad ee shirkadda heega waxa weeyaan waa raaligelinta macmiilka weeyaan iyo inuu helo dab joogto ah iyo inuu helo dab ammaan ah oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay oo aan marnaba la waayi karin cid kasta oo talada noo soo gudbisa oo tala waxtara noo soo gudbisa waxaan u leenahay xafiisyo runtii aanu ku qaadano ayaanu leenahay oo jaranjaro ah yaa mar walba waxaan u dhigan ugu lahay waa 4-10 saac heegan unahay waxa weeyaan cabashada dadweynaha inaan daboolo laakiin waa laga yaabaa service baanu haynaa serviceku ballaaran yahay waxaa laga yaabaa inaanan kulliba bulshada dee cabatin lagama waayi karo oo wax serviceka aanu hayno waxwayna dhaaf karaan laakiin waanu ka raali gelinaynaa cid kasta oo maaragtay ay dhaafto oo aanu kaalintii ay naga filayeen aanu ka buuxin weyno waanu ka raali gelinaa waxaanu ku dadaalanaa inaanu maaragtay buuxino waxaanu ka codsanaynaa macmiisha markasta wixii cabatina in si saliiba oo runtii faa'iidadu ku jirto oo shirkadda waa la wada leeyahay oo dad muwaadiniin oo Soomaaliland baa wada leh oo boqolaal kuna waxaa ka faa'iideysta intaas oo shaqaalaha baa ka faa'iideysta oo haddana intaas oo qoyso noolka noolo waxa weeyaan shaqaabuurka waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad ee gobolka kaga jirtaa shirkaddu dee legal sharci bay leedahay cidda ku xadgudubtay dee legal sharciga ka tallaabsataa iyadu dee sharciga ayaa looga fadhiyaa wixii ay uga soo baxaa iyadu sharciga ay ku leedahay boos ku leedahay taas sharciga iyada laga marayaa laakiin waxaanu u dhigan ugu lahay cid kastoo xafiisyada noogu timaada cid kasta oo nala wadaagta inay cabatikooda si saliima noogu soo gudbiyaan ayaanu diyaarna u nahay una taagantahay shirkadduna u aasaansan tahay waxqabadka shirkadda heeko waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkaso iyo mid aanan dadka la wadaagin oo annaga oo maartay eegina sadaqadu waxay leedahay darajada ay kala leedahay aanu si sirriya u bixino haddaba waxa marka laga hadlo waxa muuqda marka laga hadlo waxa tusaale inoogu filan oon tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn dhammaantood oo adag ogtihiin intay leegihiin qaarkood inay laga yaabo in $10,000 ku baxdo shirkaddu inay si firiya ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso waxa kale oo jira cusbitaalka weyn ee magaalada Burco runtii markii hore waxaan ku qaadi jirnay qiimo 100% aan ku qaadi jirnay lacagtiisa ma aanan helin muddo dhowr 10 sanadooda 200,000 oo $1,000 baan ku leen leedhkii imika waxa weeyaan waxaan u dhignay mashiin annagu aanu leen ku leedhkii ciluudoobay leedhkii cilad kaga timi mashiin baan u dhignay mashiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubna annaga shidaalkaan ku shubna
annagoo yacni waxa weeyaan aada ogtiin de inuu cusbitaal u yahay dowliya oo aanu bareefad ahayn, haddana annaga ayaa maaratay runtii shidaalkiisa boqolkiiba maxay tahay 70 annagaa bixin oo daboola. Waa waxyaabaha iska duqabata weeyaan. Waxaad ogtiin jid kasta jidadka magaalada oo aynan caasimadeena Hargeysa aanay lahayn quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si firiya dabkaas ku baxo, isla markaana xataa anagu aan maintenance iska bixino oo gulubka ka gubta iyo kaka waxaysma dhaqaalihiis anagu aan bixino oo qalabka aanu gelinay ama gulubada aanu gelinay kuwa caalamka ku baxay yihiin oo aan ka dalabnay dibadda aan ku dalabno mugdi kasta ama shaarac kasta oo magaalada ka mid ah layd baa ku xidhan. Qof kasta oo customer-kay ka mid uu ogyahay halka uu yiraahdo madow uu yiraahdo layd baan ka doonayaa waan ugu xidhnaa, wax shardiya ma leh. Annagoo dadkayaga ugu xijaleynana adeegaana bixino, waxaanu 40% ayaan ku bixinaa danguud, ku bixinaa jaarid, ku bixinaa sidaasoo kaliya kagama hadhno. Waxaa jira wax kasta oo horumar oo gobolkan ka socda, hadday wadooyinka yihiin, hadday abaaraha yihiin, hadday yihiin dadka danyarta ah baahan yihiin afrintooda ay yihiin, intaba waan ku qayb qaadanaa. Annagoo aan TV-na ugu yeelin cid maartay istusaynin ayaan ku qayb qaadanaa. Waxaana nooga dadka muxsiniinta ee hawlaha u taagan ayaana taamir qaata nooga noqon doona insha Allahu Ta'ala. Shirkaddu inay samaysay mashruuc ay dadka danyarta ah ee xaafadaha ay dhibiyada magaalada ay qiimo dhimis ugu samaynayso 4 IDB oo magaalada ka mid ah sida xaafadda Koosaar, xaafadda Cali Xuseen, xaafadda Samriye Imaan iyo xaafadda Aadan Saleeban. 4 xaafadood waxa weeyaan dadka jilicsan baa ku nool, waa xaafadii intii hore intii aan dadkii dambe kusoo biirin weeyeen ayaa ku nool. Shirkaddu waxay ku siisaa qiimo ah 0.4 ama 40 centi ayay ku siisaa qiimaha iyadoo oo dadka danyarta aan wax iska bixinayn ay ku nool yihiin xaafada noocaas ah. Shirkaddu waxay u sameysay inay dadkeeda danyarta ay ilaaliso oo gacanta ku hayso mar walbana wayna ka warhaysaa. Waxaa ka mid ah dadka reer Burco shirkadda dhammaantood ku midaysan yihiin, wax qabyaalada iyo la dagaalanka qabyaalada waxa weeyaan waa shirkadda kaliya yacni waxa weeyaan ka midaysan ay dadka reer Burco ku leeyihiin wada leeyihiin ee wada ilaashadaan weeyaan dhammaantood wada ilaashadaan weeyaan. Saacadaha dadka loo xiro, runtii shirkaddu saacadaha dadka loo xiro dadku iyagaa soo gata ganacsi Soomaalilana ayaa keenta, shirkaddu iyadu ma keento, qofkuna kuma qasbana saacada laala saacaddu soo qaato ayuunbaa loo xidhaa. Saacaddaasi marka loo xidho dee waan ciladna way keeni kartaa, saxna way noqon kartaa, waa aalad weeyaan weliba dee inta badan aan quality-geeda laynagu soo tijaabin. Marka waxaa suuragala mararka qaar inay qofka laftigiisa ku dheerayso inay shirkaddana ku gaabisana wax suuragal weeyaan. Marka shirkaddu dayadu aqoonta iyo farsamayaqaanada la kaashanaysa yacni waxay ku xalisaa in dee qofkii ay ka gaabisana dee la yidhaaho markii xumaatay la soo bedel, marka ay shaqaynaysana qofku soo kacdan laga bedelo, mar walba qofki isagaa choice u leh hadduu iska bedeliyo. Hadduu yidhaaho qofkaasi saacaddaasi waa igu dheeraynaysaa, inta loo miisaamo ayaa hadduu isagu choice waliba ku qanco yidhaaho ku qanci waa loo laga bedelaa. Dad leh waxa weeyaan shirkaddu guryaha gubta ma bixiso, oo waxa weeyaan dadka guryaha gubta ma bixiyaan, shirkaddu ma bixiso. Runtii dee waxaad ogtihiin dhibaatooyinku dee si badan bay u dhacaan. Guryuhu guriga gubtaa dee fenis baa gubi kara, qofku isaga iskii u gubi karaa, xaalada badan ba ku gubi karaa. Laakiin waxaa dhacda inta badan in shirkadda la yidhaaho gurigii gubtaba shirkaddaa gubtay, taasina dee sharcigana kuma fadhido. Laakiin waxa weeyaan wixii sharciyan shirkadda dee marka la baaro shirkaddu ay yeelato ama dad ha noqdaan ama guryo ha noqdaane dee iyadaa bixiso oo sharci baa, laakiin dee sharci bay deelada. Laakiin shirkaddu ma odhan karto wax kastoo dee gubtaa waa shirkadda, lama odhan karo dee taa laguma odhan karo, taasina lama odhan karo. Qof kasta oo macmiil noo ah haddii wax gaadhaanba shirkaddu inay taageero siiso, inay shirkaddu mar walba shacabkeeda la dareen tahay oo dareenka shacabka iyadu la dareen tahay, inay qorshayaasheeda mar walba ay ku jirto horumarinta macmiisheeda iyo gobolkeeda iyo danaha guud ee ay leedahay maamarta gobolku leeyahayba inay horumartiisa ku jirto ay tahay shirkad muwaadiniin ay leeyihiin. Macmiisha ah inaan horta ku wax ka raali gelin waxa laala wixii cabasho ah ee jira
in aan ka raali geli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aan boolka odayaasha shirkadda nahay inaan hore qaraar u gaadhnay in sanadka 2020 qiimaha shirkadda Laydhka la dhimo, oo markii horeba qorshaha waxa ahaa go'aan shirkaddu gaadhay, ma aha go'aan ciidamada lagu qasbayso ama ciidamada ay lagu riixday. Waxaan markaa ugu bishaareynaa horta shacabka ee bisha Juun 15-keeda qiimo dhimistii la hirgelinayo shirkadda. Waxaa la dad reer Burca oo dhowr boqol oo qof ah ayaa ku shiraakoobay oo leh shirkad meel kale ka timi maaha, waa shirkadda qura ee wad gobolka ka jirta ay reer Burca khaaska u leeyihiin weeye. Soomaalidu waxay ku dhowaa ahay ku maamadaa si waxaan u sheeg si xirka daran. Waxaanu aad iyo aad dadka reer Burca ugu bishaareynaa in Laydhku Burca uu noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Imikana arki doontaan, dhiina ku arki doontaan inuu noqdo shirkadda uguna wanaagsan uguna shaqada wacan. Waxalaal waxay cabasho ee saxa ee jirana laga biinayo haddii wax jiraan, waa in hadalka wixii run ah iyo wixii been ah ah kala shiishaan. Dad fara badan oo dee la isku dhici kara ama dan leh ama si kale u hadli kara ayaa jira. Aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa in wixii wada jira xaqiiqda iyo waxaan shiri kala eegtaan.